مرايكن كي الروشكا ايا اسوي دار سدا ان كبضان لباتان محبوز او اسكا كلاهيين قار كودنا لغا سيدي اي حبسية كو يالا يوروب تاسو كا دكتا اسوي دار سيجي او بلانا او يلابدان دال سميان تان يبور بوركي مدوي سوفيات كا اشيس كان عالمي غا او يكل كلاهيين دور ودن ايو روشكو كو سو دعي ايفان او اح صحف او شقية ورغيس كا دوال استري تورنال يبول ويلين او مرايكن اح يفرد أمريكارا مروسا أو كم إذا ضد كسيدة وين نقضية بوتين ولا ساحة استدقنا شاهم رايكن كا حبيستا اي موسكو سيدي ساي ايا واحد سيدو اوكالا كود جيرتا على السوق المشافة واهو ليو شاقي سور باهين تراليو فري يوروب أو متان لاه في او ايدا السوق ايا اسكو هايزا تلا لشاد روشكا يم رايكن كا أوليغ أورلوف oo ah ruqcadaan muddo u ololeeyay xuquuqda aadanaha ruushka iyo Ilya Yashin oo si aad ah u diiday duulaanka ruushka ee Ukraine ayaa kamid ah dadka laga sii daayay xabsiyada ruushka dhanka ruushka maxabiista loo sii daayay waxaa kamid ah Vadim Krishkov oo sanadkii 2022kii lagu xukumay dalka Jarmalka kadib markii lagu eedeeyay inuu Berlin ku dilay sarkaal hore uga tirsanaan jiray jabhada Chechnya ee ruushka Vadim ayaa lagu xukumay xabsi daayin ruushka waxaa sidoo kale loo gacan geliyay saddex nin oo ku jiray xabsiyada Mareykanka oo ku jira Roman Selesnev oo ku eedaysan inuu hadda ka hor u soo dhacay kombiyuutarada dawladda Mareykanka Slovenia waxay sii deysay laba nin oo ku eedaysnaa jaasusnimo Norway ayaa sii deysay yadan cilmi baare ruush ah oo ku eedaysnaa basaasnimo halka Poland ay fasaxday nin ku eedaysnaa hawlo jaasusnimo ah dhammaan maxabiista ay dhinacyada isweydaarsadeen ayaa waxaa fududeysay dawladda Turkiga waxana lagu kala wareegay dadkaasi gudaha magaalada Ankara Kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha oo dirhana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet